waxaan ku faraxsanahay haybada iyo sharafta iyo karaamada aad xambaarsantihiin ee idinka muuqata waxaan idinku hambaleynayaa fursadda wanaagsan ee aad hesheen oo ay idin hibeeyeen walaalaheena dowladda Turkiga Turkisom waa minaarad muujinaysa sharafta iyo karaamada xoogga dalka Soomaaliyeed muujinaysa cilaaqada wanaagsan iyo walaaltinimada ka dhaxaysa dowladda Turkiga ee walaalaha nahay iyo innaga dowladdeena Soomaaliya waxaan halkan ugu mahadcelinayaa walaalaheena Turkiga oo ugu horeeyo madaxweyne Tayyip Recep Erdogan iyo xukuumaddiisa iyo shacabka walaalaha nahay ee Turkiga iyo ciidanka sharafta leh karaamada leh ee taariikhda dheer leh ee dalka walaalaha nahay ee Turkiga saraakiisha joogta hadda ee idin tababartay ee habeen iyo maalin u taagan u soo jeeda si ay u dhammaystiri lahaayeen dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed dhinac walba waan u mahadcelinayaa si gaar ah ugu mahadcelinayaa maalintii ugu dambeysay Turkisom iyo maanta wax badan oo horumar ayaa ku soo kordhay oo haddeertaan nala tusinayay dhinac walba ayay walaaladeen ay naga taageeraan mar kale iyo mar kale waa u mahadcelinayaa waxaad ogtihiin waxa idin sugayaa iyo waajibka idin saaran dalkiina iyo dadkiina idinka saaran intii idinka shahiiday oo tiradoodu ay badan tahay oo ay boqolaal dhan tahay waxaan ilaahay u rajaynaynaa inay shahaadadooda u aqbalo ahalkooda iyo qaraabadii iyo ilmahoy ay ka tageenna ilaahay idankiisa sabir iyo iimaan baa ilaahay ka siinayaa sharaf bay ku dhinteen karaamay ku dhinteen shahaado ayay heleen meel ka qiimo badan oo lagu dhinto ma garanayo idinkuna sidaasaad u dhaarateen dariiqaas ayaad maraysaan dalkiina iyo dadkiina ayaad karaamo iyo sharaf u soo celinaysaan ama waad ku shahiidaysaan waa dariiqo laydinka horreeyey oo ay xalale iyo rag la midii ay aabba idinku yihiin waa dariiqo ummad kasta ayba soo martay oo walaalaheena Turkiga oo haddeertaan idinka fursadaha idin siinaya ay soo mareen maalin walbana ay ku jiraan ay u taagan yihiin dal wuxuu ku dhismaa oo sharaf ku yeeshaa oo lagu ixtiraamaa oo karaamo ku yeeshaa ma aha dhaqaalaha qofku dalku dhaqaalo uu samayn karaa laakiin dhaqaalaha horta waxaa ka horreeya dalku inuu degan yahay dal aan deganayn dhaqaalo ma samaysto dal aan deganayn waxbarasho ma samaysto dal aan deganayn cidina investment iyo maalgashi kuma samaysto dal aan deganayn qaybkii iskama celiyo gunnimo kama baxo qaxooti kama baxo qax kama baxo qabaa'il isdagaalamaya kama baxo dullinimo iyo faqri kama baxo dalku waa inuu degan yahay deganaanshahana waxaa aas-aas u ah inuu dalkaasi leeyahay ciidan xoog leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo calankiisa xiran oo sharaftiisa huwan oo ilaaliya oo u diida in calankiisu dhulka ku dhaco oo u diida inay dadkiisu ay baahdaan oo u diida in cadow soo weeraro marka ciidankaas ayaa tihiin dagaal ba'an baad waxaad kula jirtaan cadowga argagixisada oo dubkaagoo kale leh oo afkaagoo kale ku hadlaya oo ina hebel ah oo weliba diin dadka ku marin habaabinaya oo diin sheeganaya asaga oo diintu ay beri ka tahay marka cadowgaas ay idinku horeeya cadowga aad la dagaalamaysaan dadkiina dhibay madax kaga istaagay hooyooyinkii nolol u diiday
jidad in loo dhiso diiday in waxbarasho la siiyo diiday isbitaal in la siiyo oo loo dhiso oo la daweeyo diiday qixiyey karaamo tiray kuwaas way kuwa maanta aad u diyaarsantihiin inaad la dagaalantaan waxaa la rabaa marka mas'uuliyadda inta la eeg inaad dareentaan waan hubaa inaad dareensantihiin waxaa la rabaa inaad idinkoo saa ka faa'iidaysataan fursadahan aad haysataan oo in badan oo walaaladiina ka mid ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan horay u helin in badan oo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed aysan helin laakiin idinka aad Ilaahay idin siiyay waxaa la rabaa inta ka faa'iidaysataan inaad idinka oo mas'uuliyadda idin saaran isha ku haya inaad sahay ka qaadataan meeshan ayaa la rabaa waxaana ugu horeysa akhlaaqda waxa ugu horeysa kala dambeynta waxa ugu horeysa sacrifice nimada iyo nafquridda qofku uu u horeeyo dalkiisa iyo dadkiisa uu naftiisa u horeeyo marka taas la rabaa inaad ka barataan akhlaaqda iyo kala dambeynta iyo isdhageysiga iyo is-aaminida iyo geesinimada aad Turkistan ka qaadateen baa la rabaa inaad fieldiga la tagtaan oo cadow kaga hortagtaan marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa walaalaha idin tababaray idinla garab taagan hoo iyo hiilba idinla garab taagan waan u mahadcelinayaa annaguna hoggaanka dadka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horeeyo waxaa naga go'an in cadowga la cirib tiro waxaa naga go'an in dadkeena Soomaaliyeed karaamadoodii la soo celiyo si loo soo celiyo karaamadii waxaa naga go'an in la dhiso la xoojiyo la qalabeeyo la tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idinku hormuud u tihiin marka hambaliyaan marka la idin leeyahay jidka aan hayno waa inoo cad yahay laakiin meelo badan qodxa kaga daadsan qodxahaas waxaa la rabaa inaan ka qaado meeshaan u soconno way noo muuqataa laakiin ma dhawa waxaan u baahannahay inaan inagoo saas ugu tala gashan dhammaanteen inaynu hore u dhaqaaqno